Soomaaliland waxa markii ugu horeysay lagu qabtay tartan orod oo heer caalami ah kaas oo ka qayb galeen orodyahanno kor u dhaafay ilaa 20 iyo kuwaas oo ka kala yimid dalalka adduunka. Tartankani wuxuu qaybsanaa laba qaybood oo kala 24 km iyo sidoo kale 10 km. Ayaa waxa qaybtiisa 24 km kaalinta koowaad ka galay ciyaaryahan ka socday dalka Ingiriiska, halka qaybta 10 km oo kaalinta koowaad ka galay orodyahan ka socday Soomaaliland. Tartankan ayaa waxa qayb lixaad ka qaatay qabanqaabadiisa shirkadaha wadaniga oo ay hormuud ka tahay shirkadda Dabshiil Group. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium markuu tartankaas soo idlaaday ayaa waxa abaalmarin lagu guddoonsiiyay ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo ciyaaraha Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay dhalinyaradii ordaysay qaabka ay uga qayb galeen, waxaana shirkadaha wadaniga ay hormuud ka tahay Dabshiil Group ku ammaaneen qaabka ay uga qayb qaateen. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha, ciddii kala soo shaqaysay inay hawshan fusho. Number one, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hadalkiintii badnayd waa la yidhi Gacmo Dheere Foundation. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga Soomaaliland ee ka qayb galay Superways. Waxaan u mahadnaqayaa Dabshiil Group. Waxaan u mahadnaqayaa Coca-Cola Cycle Chat. Aad iyo aad mahadan la ilaa weyn oo maalin wadambe taagan oo taagan meesha waxay ahayd Aidna Premier Bank. Munaasabad aad iyo aad u qaaliyo weeye, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay inagala qayb qaataan orodyahanno caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda dalal kala duwan. Waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah oo horseedaysa oo tilmaamaysa Soomaaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taan tahay oo adduunyadu ay ku soo dhiiban karto in ilaa iyo heerkaas tartankaas cayaaraha ee orodyahanadu ay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha wadaniga ah ee gacanta weyn ka geystay magaalada si fiican u kala xiray orodyahanada badbaadadooda iyo orodka suuriyagelintooda ka shaqeeyay. Tani ayaa ciidankiisana aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa. Geestiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadaha Dabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid, kaasi oo sheegay in shirkadooda Dabshiil Group markasta garab taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada. Taageerno xafladda qaaliga ah mar walba wixii dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaa badan u ah Dabshiil waa u dan taageero joogtana mar walba waa siinaynaa. Haddaa nahay Dabshiil Group oo isugu jira Somtel iyo Dahab iyo dhammaan shaqooyinka Dabshiil ku jiro, farxad bay noo tahay inaan taageerno. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa. Waa markii ugu horreysay Soomaaliland lagu qabto tartan orod oo caalami ah oo ay ka qayb galaan orodyahanno ka socda dalalka adduunka. Cabdiraxmaan Carab Dawud, Carlson TV, Hargeysa.